dowladda sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in ay sanadkan xajka u ogolaatay ku dhowaad 60,000 oo qof, kuwaasi oo ka kala imanaya gudaha waddankaasi iyo dibaddiisa intaba, si ay u gutaan mid ka mid ah rukniga islaamka oo qof walba oo islaam ee awooda laga doonayo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana shuruudo uga dhigtay dadkaasi in ay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay ee ah in ay dadka xajinaya sanadkan ay da'dooda u dhexeyso 18 ilaa iyo 60 sano, wixii ka yarna aan la ogolaan doonin, wixii 60 sano ka weynna aan la aqbali doonin. Sidoo kale, xadidaadda dadka sanadkan xajka aaday ayay dowladda Sacuudi Carabiya ugu gol leedahay inay yareyso khataraha ka dhalan kara xaaladda cabsida iyo walwalka badan ku abuurtay guud ahaan caalamka ee COVID-19 oo dunida qaarkiis weli ku sii fidaya. In ka badan 100,000 oo ruux ayaa aadi jirtay cimrada, balse 2 sano ee ugu dambeysay waxaa jiray xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso coronavirus. Shamsi Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.